aad baan idinka raali gelinayaa. Farsamo xumi baa dhacday, ma garanayo kale xagga internetka ayaa dhibaato ka timi, taasoo kaliftay markaa inuu inaga go'o. Aad iyo aad bay raali noqonaysaa. Waxaanu markaa waxa weeyaan maanta caawa waxaan sul taagana ama aan soo qaatay wiilal cabanaya. Weliba waxaanu maleynaa cabashadii hore, jacayl baana lagu xumeeyey taagnayde. Tani way kasii badantay. Waxa kaloo iyadu laftarkeedu qiso aad u cajiib badan oo jacayl macaan oo lagu guuleystay, haddana isaga laftarkiisii ay cataaba ka timi ayaa isaga laftarkiisa aynu ku soo qaadan doona. Aan ku horeeya sheekada koowaad ee ah horta codsigama la maqlaya idinku raaliya waan ogeyn iga go'aye. Aad buu mahadsan tihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii waan idin salaamayaa, si kariya laaba dhammaantiin salaamaya, qof qof waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijka la socota, waxaan idinka mahad celinayaa sida ay la soo xidhiidhaan, waxaan idinka mahad celinayaa sida hawsha ila wadaan oo ma garanaysa ay la qaada dhigtaan oo marka khalad ku dhaco ay sheegtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ay ugu sabirtaan oo markuu mataqaana farsamo xumi timaadiyo wixii lamidka ah mataqaana aad igu sabirtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa like iyo sharing iyo comment wanaagsan intaba aan idinka haysto. Aad iyo aad la-aantiin brogramkan muu socdeen, aada u mahadsantiin. Taas mahadnaq bay noqonaysaa. Waxaan dib ugu noqonayaa cabashooyinkii la isoo gudbiyey ee ku saabsanaa jacaylka iyo naafadii caashiqa ee la soo xidhiidhay. Waxa weeyaan wiiggii hore waxaan aada uga hadalnay inay gabdhuhu cawdeen, laakiin waxaad moodaa inaanay dhibaatadu ay labada dhinacba jirto. Runtii waxaa ila soo hadlay aan ku bilaabay ee wiil Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, inta aanu qurbaha soo gelin jacayl dhex maray gabadh walaashiya oo dalkeeni Soomaaliya ku noolay. Kadibna markii uu soo baxay axdi ay wada galeen, axdigiisii aanu ka bixin, uu isku dayey inuu axdigiisii oofiyo, taasoo ku qaadatay runtii sanado badan. Dheg jalaq muu siinin waqtiga faraha badan ee dhacay iyo mataqaana adkaynta ay ku adkaatay. Wuxuu door biday inuu jacaylkiisa la kulmo, wuxuu door biday inuu axdigii uu ballan qaaday uu oofiyo. Wuxuu aad iyo aad xoog iyo xoolaba markii uu yurub yimi awooddiisa, intuu hooyadiisii dhashay ilaaweyn ayuu awooddiisa wuxuu geliyay sidii gabadha iyada ahaa uu mataqaana usoo geliyo ama uu keeno. Waxa markaa gabadhii uu ku guuleystay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadamada yurub waddan ka mid a aanse aanu ahayn waddanka uu ku sugan yahay isagu ayuu wuxuu rafaadoba ayuu soo gaarsiiyey isagoo xoog iyo xoolo, midna aan kala harin, xidhiirkuna uu toos yahay, iyadoo oo iyadu laftarkeedu dhinaca kale u muujinaysa inay jacaylka la qaadaa dhigayso hadallo macmacaan iyo xidhiir wanaagsan uu dhex marayo. Markii ay waddanka uu isagu soo gaadhsiiyey qurbaha ka mida uu keenay ayaa waxay ku yar hakatay muddo. Isagu weli saasay tahay, muu isku dayin inuu ka niyajabo ama uu mataqaanaa dhiibsado hakashaday hakanaysa eh. Wuxuu door biday inuu awoodda saaro oo uu halkii iyada ahayd uu ka soo kaxeeyo ilaahee uu keeno meeshii isagu uu ku sugnaa. Wuxuu ku guuleystay, ilaahiyna ku guuleeyey inuu inantii uu jeclaa sanadada badan xoog iyo xoolaba uu geliyey, waalidkii yareerkiisii uu ilaaway, uu ka soo kaxeeyey waddankii Afrika, uu qurbaha meelo badan ay soo martay, Yurub markii dambe ay timi, wuxuu ilaahay ku guuleeyey isaguna maalinta uu guulu arkayey ina uu keeno goobtii uu ku noolaa oo iyaduna ka mid ah Yurubta dhexdeeda. Markii ay timi ayaa kolley qof walba qofka uu jeceliyey marka uu la kulmo ama uu filayo ama uu yimaado, runtii waad garan kartaa qof guuleystay ayuu markaa isagu dareenkiisu ahaa. Waxaanu filayay in iyada naftarkeedu tahay qof dareenka la qabta, maysay noqon oo weligeed bay dhici jirtay. Gabadhii waxay noqotay waxay wiilkii ugu sheekaysay ama u sheegtay inay gabadhii muddadii ay ku hakatay waddankii Yurub ka mid ahaa aanse ahayn waddankii uu ku noolaa in ay nin markaa waa siday leedahayay qabiilahaan isa siixigaan in ay ku guursatay. Taasoy markaa ay leedahay waxa ka dambeeyey faamiliga waa sida hadalka loo dhigay. Halka kumay joogsanine
isagii oo markaa shoogsan ayay weliba waxay u raacisay ninkii la ii guuriyey ama la ii mehriyey. Waxaan maanta u leeyahay uur, laakiin waxaan rabaa in aan ka tago adiga aan ku guursado. Waa sidii hadalka loo dhigay. Runtii waa dareemi kartaa qof, qof jeclaa xoog iyo xoolaba geliyey, idaacad ahaa in badan sugayey, oo hadallada noocaasa iyo ficilka noocaasa loola yimid. Waxaa absolutely aan oran karaa qof khiyaano ku socota inay ahayd. Way dhici kartaa qofku inuu guursan karo, way dhici kartaa qofku inuu isbedel dhaco, waayo wax walba qadar Allay ku socdaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inuu qofka uu u sheego qofka ee wax ka dhexeeya. Waxaan oran karnaa iyada waxay awoodi karaysaa inay maskiinka ku tabciyey ay xasuusiso ama ogeysiiso in ay mashquul tahay oo ay mataqaano cid kale qalbigeeda raacday. Wixii hadhow ka imanaya allahu aclam. Runtii inankii arrinkii shoog buu ku riday, aad iyo aad ayuu mataqaana u dhibsaday. Waxaana ku dhacay ina uu ka xanaaqo shayga dumarka la yidhaahdo, oo maanta aanu aaminsanayn gabar daacada baa jirta, aanu isku dayin inuu gabar la sheekaysto, aanu telefoon hadduu xitaa uusoo dhaco sas buu ka qaaday. Waayo jacaylkiisu inta badan wuxuu ku salaysnaa telefoon, telefoonkiina wuxuu kala kulmay guuldarro. Horta inanka arrinka ku dhacday isaga mid baan leeyahay, gabdhaha waxaa sameynaya, gabdhaha waxaa sameynayana mid baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay adduunku waa wuxuu uu samaysan yahay, yacni waa marad hantaaqdo ood wax mataqaanaa doonaysaad weydo iyo maraad guulaysato, waa laba shay isdaba socda. Marka haddii kii ugu horreeya uu noqday waxaad ku guuldaraysatay, haddii adigu aad noqotay qofkii runtii sidii la rabay u dhaqmay ee axdigii oofiyey aan waxba hagranin, runtii horta qof aad iyo aad masiib badan baatay. Waxaa wanaagsan inaad noqoto adigu ka aan khaldamin ee lagu khaldamo. Waayo ma rabo kolley in gabadha sida aan maqlay kolley nafsigii inanku waxyaabo badan bay kala kulantay already, ma rabo inaan kusii talax tago, waxaan rabaa in waxyaabaha qaar dhaafo. Waayo qof kastoo dhib ku yimi waa qof inaga mid ah, iyadoo laftarkeeda walay khalad geysatay, haddana ma rabo inaan wixii ku yimi halkan aan ka sheego. Waxa markaa dhacday, waxaan markaa leeyahay wiilka aad iyo aad baad u fiican tahay, sidaasaa laga raba gabadh iyo wiilba. Qofka qofka uu rabo inuu daacad u noqdo, qofka qofka uu rabo nolosha inuu la qaybsado ama uu la qaybsado daacad u noqdo. Daacadnimadu waa nolosha ka kow, adigu tii waad samaysay. Marka horta mar waa in adigu aad isku faraxdaa inaad noqotay qofkii wax oofiyey. Maanta waxaa ka xumaan lahayd adiguna aad noqoto qofkii wax qaribay. Marka adigu waxaan ku oran lahaa ha niyad jabin, ha isdhiibin. Waxaan dhaar kugu marayaa inaanay gabdhuhu aanay wada nooc ahayn oo aanay wada been sheegin, wiilashuna aanay nooca wada ahayn oo aanay been wada sheegin. Ay dadku siday wajiyadeenu u kala duwan yihiin, sida uu qofo qof aanu ugu ekayn ayaa inaguna insaydka aanan isugu ekayn. Marka aad iyo aad ayaa mataqaana uga xumahay, laakiin waxaan hubaa mid ku jecel aadna aad jeceshay daacad ku ah, sidaadii adigu waa daacad u tahay inaad heli doonto kuna ilowsiin doontaa xanuunkii ku soo maray. Taas waa iga talo. Gabdhaha noocaa u dhaqma ayaan la hadlayaa. Weliba arrinka adigu aadan u dhibsaday inaad xoolo ka isticmaasho qof aanad rabin, in aad xoolihiisa cunto qof aad og tahay inaad mataqaana khiyaanayso, subxaanallah, arrinkaas waa arrin fool xun. Wiilkaad saa ku samaynayso waa dhali haddaad nooshahay ood mataqaana guursato, waa la dhalatay oo gurigiinu jooga, waad u dhaxaysaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo waanu ku dhalo waa aabbaha. At least beenba beentu waba sii kala tahay been aad xitaa lacag kaga qaadayso oo sanado socotaa, subxaanallah. Beenta Ilaahay miyuu xaaraantimaynin? Maxayse ku dhacday inaad xalaashato waxaanad adigu lahay? Sideeba qof kale u hanqaltaagay ama la sheekaystay ama guursaday aad lacagta u qaadan kartaa oo kuusoo diray walaalkaaga kuu oomanay kuu baahan ee daacadda? Sideebay suurtagal u noqon kartaa? Subxaanallah. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo waxaa hore u sameeyeyna inuu yacni qofku uu khaldami karaa, laakiin inaanay mar labaad dhicin. Yacni qofku wixii hadda already uu sameeyey, laakiin inaanay mar labaad dhicin. Khaasatan inamada
marka la sheekaysanaysaan ha ku danaysani, subxaana allah ha ku danaysani. Haddii aanad rabin ma rabtid, sideed xoolihiisa iyo lacagtiisa iyo waqtigiisa iyo xooggiisa u isticmaali kartaa? Walaalka weeye kuwa guriga joogeed weelka u dhaqday cuntada u kariso ka mid yahay, maxay ku dhacday? Haddaad si aad rabto adiga in lagu wanaajiyo, adiguna wanaaga ku bilow. Waxaad moodayna ku yar dheeraaday wiilka arrinkiisu aad buu ii dhibay. Taasi waa taa ka rogo laba saac taaba tu ka daran baan idii haya caawa. Yaa jacayl baan ka sheekeeyaa qof jacaylkii ku guuleysan waayaan ka sheekeeyaa, qof jacaylkii lagu daadsada oo ma garanaysa lagu xumeeya baan ka sheekeeyaa, qof inta badan jacayl iswaayuun baan ka sheekeeyaa. Caawa waxaa noo haya sheeko ah gabadh iyo wiil jacayl muddo badan ay u soo halgameen ku guuleystay, hase ku guuleystaane maxay kala kulmeen? Sheekada waxa ii soo gudbisay aniga gabadha laftarkeeda gabadh ay asxaab yihiin, waa inaan khasab sida sheekadu u tahay u sheega. Gabadhu waxay ku nooshay qurbaha wilaal Yurub. Gabadhu waxay jeclayd wiil walaalkeeda, marka leeyo walaalkeed Soomaaliyeed, isaguna he uu jeclaa. Jacaylkii in badan ayay sheekaysanayeen, in badan sida la socotaanba marka la xaldoonayo waqtibaa la qaataan waxbaa iswartaaga. Si kastaba ha noqotee, labadii qof waxay in badan halgamaanba, waxay nasiib u yeesheen Ilaahina ku garab galay ina ay iscalfadaan oo isguursadaan, iyaga oo muxuu yidhi Hadraawi, afdhabaandhow jabashada ma ka dhoofay hadalkii, iyagoo farxad intay kulmeen Xaas iyo ninkeediisu noqdeen oo farxad nolosha ku bilaabay. Markay taasi dhacday, Ilaahay nimcooyinka markay labada qof isguursadaan, ugu badan ee aynu jecelnahay ama aynu ka codsano waxaa ka mid a ubad xalaala oo caafimaad qaba. Ilaahay uu ugu deeqay ubadkii xoolo iyo ubad iyo jacaylkii guuleystay, nolol fiican, labadoodiiba shaqo, yacni waxyaabaha adduunka bilow aadmigu ka doonaan intii looga baahnaa gurigooday taala ama taalay. jacaylkii ku guuleysteen, ubad khayr qabo, ilaahay siiyo caafimaad qaba, saddex caruura bay isu dhaleen. Su-aashu markaa waxay tahay, haddii jacaylkii lagu guuleystay, haddii ubad caafimaad qaba oo xalaala ay ilaahay kala siiyey, hadday noloshoodii dhisan tahay carqalada ku timi, maxay noqon kartaa? Waxa dhacday horta anigu berigii hore markaan programkan bilaabaya jacaylka waan jeclaa, laakiin sheekadana jacaylkaabay soo yar nacsiinaysaa. jacaylku xad ma laha, horaan u sheego xuduud ma laha. Markaa maalin maalmaha ka mida siday hadalka u dhigtay gabadha ii soo gudbisay sheekada, ayay gabadhi waxay aragtay wiil ninkii ay isjeclaayeen, caruurta isu dhaleen, nolosha macaan ku noolaayeen, ayay waxay ka dareentay isbeddel iyadoo oon garanahay waxa kalifay. Isbeddelkaasi muddo fara badan buu qaatay. Adigu waxay ku sheegtay muddo lix bilood ah ayaanu ninku keedi ahayn. Runtii iyada oon iskuba dayin in ay raadiso ama weydiiso maxaa kalifay, ayaa wuxuu isagu laftarkiisu codsaday ama u yeedhay gabadhiisii xaaskiisii uu qabay caruurta u dhashay inuu hadal la hadlo. Gabadhii iyo wiilkii bay soo fadhiistay, jacaylka isku guursaday, jacaylka ku wada joogay, laakiin muddada koobani isbeddel ku dhacay. Markii ay soo horfadhiisteen, maxaa filaysaa ninkaasi inuu gabadha ku yiri? Gabadhii markuu soo horfadhiistay wuxuu ku yiri, waxaa jirta arrin aan rabo inaan kuu sheego. Arrinta aan rabo inaan kuu sheego waa arrin aniga igu soo korodhay, waana laga yaabaa inaad dareensan tahay ina ay wax iga sii yihiin. Arrinta igu soo korodhay waxa weeye, aniga oo ah ninkaagi ku jeclaa, jeceylkana kugu guursaday, ilaa maantana ku jecel, waxa igu dhacay jacayl. Waxa igu dhacay jacayl. Jacaylku talo markaa ayuu ugu dhacay, iyo malaayada laftarkeedii buu u labalisay oo ma garanaysaa ku celceliyay. Gabadhii waxaaba istiraaf Soomaaliga malaakaa taqaanay kuma hadlay odayguwa mid kale ku hadlay ninkaagi. Wuxuu yidhi hadalka aad maqlayso
أفكي وكسو بحي وانا سيدي تهي وحو يري شعيل باقي حيا قف كلان شعلا حي أدنا وان كنت شعلا حي كما أوران كربو يري وسيد هذا الكلام يقول سوق بي كما أوران كربو يري آد بان كنت شعلا حي هدان كورادو سؤال شئ هر إيمان إسا وحي تهي هدان آد يج أشهي سيدي قف كلا وشعلا كرتان لكن waxaan ku leeyahay adiga waan ku jeclahay haaskaygi baa tahay meelna kaaga ma socdo laakin jacayl baa igu dhaco gabadha baan jeclahay waxaan aan go'aan ku gaaray gabadha aan jeclahay in aan guursado iyada laftarkeedii way jeceshahay uma se sheegin inaan diyaar u ahay inaan guursado ee adiga ayaan jeclaystay bacdamood haaskaygi tahay bacdamood mahuraantaydi tahay إن أنا عد كل دبده وحكة صو شيء جنب هذا كان كذا برابو كبر دوان شيء على هاي إن أنكرسونا وان ربا هذا كان وان كتش على هاي سداسنا وانو كذا نقلنا إلى هيب أنا أفرى بنيه كبر دو واحد تري رنتي واحد مدرسة إنه جريج يقصو دمي حتى واحد تري يعني دجا هاي قطلو ميا نقلة يسامر هذه وباكوش شدنا هذا قوات جران كرتان مرحلة ضيعة adigu kullay xaal dumariyo ma garanaysaa situation kiisa si kastaba hadda aray waxay hadal ku soo gooysay gabadhi iyadoo geesinimo iska baareysa sida adigu jeceshay yeel taasoy murugadu iyo calool xanuunku iyo ama kaagu u dheer yahay ninkii wuxuu ku yiri muddo kadib maalmo kadib sida aan rajaynayo en waan baxayaa وحي حوالي وحي العاقي حوبة هانت ويدي دميني وحي قصة على يحال ونبحي مدبلة تلافر مو يعني مو قالي وماركت مهمتان وبحي كبردو إكزاكتلي ودن كأي كنو رين بي كنو شهي كبردي بو اتكي وقرس دي سيدي او شهدر كأو شهي مددي بل أحبو مقنع تلافون مو يعني مو قالي سكوارك كدبنا وصور نقضي وحان او شهي كبردا او شعلا دي إلي هاي إنابتدي او إيادونا قرانا يسو وإددي دا شي وينظر يرى أود حافظة كم ذهاي. مركي واحد تري أنا كمركي أقول قاقي وحندر يا مين أود تشرك إجدا معتي. شقدي أنك شقيني نلاش ويجو أتكاتي. أنت بدن سرير تان كوروري. تلا يقول بهدي. أما كاجي يا. واحد تري وحنس كدي يبي تري إن أنا استجيو إن أوبت كيجي بشي ومغنا. إلى الشدو مركي أصور نقدينا وحسميي إنه إيدنا كبدي عصبيدي وقرص دينا ابتدي هيد سد حبين وأتقو إلى هذا هاي إذا قو إيدنا سد حبين إلى هذا هاي مالين كلا أرد حنا إنه ويقو تضرب مع المواد إنه مالين تايد هذا عاوز قو سكب حوض أصحابتي متقانس كسوني في سو وحو كلا قو درس دويل كاسي إنه غير كسيدي أولا دقم تشري يسيك وناكسن أو احترام بدن له أو حول كار بدن له أو وحن كلية إن كل كولين له أولا دقم غير كيسي حل جوا ده صدق هذا معلومات سيدي تحي أي منطقة أنا أولا دقمه كبرد واحد تشري آد يا آد أي أرنك يعنى جا يجو أتكاري واحد تشري تلا يجو بهذي هذا وقت جن حاضر كا برنامج كا أما وركا هلو جود بيو نافذ عاشقة أنا جا يضع على شان صو عطستين أنا جا لإيسو جبي عمر كقف كلي وصو استوديبتي سداسي تاجنت هاي بل على شان محا تلو يقولا تنين لهيدن محا أوران لهيدن أي إن صوت شري قبل داسي and أنا جو أنت أنا تلدين هيدك بجيسن أي واحد ربي إن الله با قطب كير هذا أرن كاس مدوي أنا هرت نينكا أي أن قطب أوران لهاي واحد أوران لها and هرتا ملها ملها إنا أتكو تراهدو قبر بان تشعلاده و تشعيل با إيهايا والاقو ناكسنا وايو وحي خطر اوتاهاي قلبيغا وقون ميا قفك بلو آدميغا ويا أدكتينو مر لبقف وضا تشعلاده مركا تاسي واحد وران كارنا ويا أرقنمو إناغاي نوكرو داي ويجي إيو كوليغين إنا مدا والالادايا إي داوانايا يوكو داوان دونا با een taasi waxaan oranayaa may ku qumanay in aad ku tiraahdo gabadh baan jecelahay kelmadaas may ku qumanay laakiin mid dad ku qumantoon kugu hanbaliyeenaya in aad waajibki
abonimo iyo xaasnimo ka soo baxday ina sidii diinteenu ay tiri aad u dhaqantay ina aad iyada u sheegtay oonood ka qarinin ina qofkii ugu horreeyeed arrinka la qabsatay iyada noqotay la qaybsatay iyada noqotay ina aad sidii la yidhi u soora labada qof ee mataqaana aad qabto oo calashan xaqooda u wada siiya ina aad samaysay waa sida aniga laygu soo gudbiyey runtii taa waan kugu hambalyeynaya waa wax fiican weliba waxaan kaloo kugu hambalyeynaya inaad geesinimo muujisay ood u bareedhay sidii diintanu tidhi ina aad laba dumara wada guursato ooda midda ka qarin wadi hadiyo jeer dulmi baa dhaco gabadh wax laga yaaba dhowr sannadood inaanay ogaanin iyadoo gabadh lala qabo labada waxaa ka qurux badan qofku inuu ogaado laakiin inta keliyan arkayna dhaliiltahay waxa weeye kelmadda gabadh kalaan jecelahay taa waxaan u malaynayaa xoogay marka taalkaasaan kaga baxaya gabadhay usoo noqo gabadhaan usoo noqonaya gabadha horta waxaan leeyahay qofku markuu muslim yahay وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله العظيم تدينتي إسلام كيبو مقرنيسا كل احترايو سيدي أي تري كل نغمة أيان لقربا مركز مسلمات هاي دينتو وحي نفرتو ينو شيكتين ونمكو لبان ناقو ديو أفر بقول سنكرو وحوايا مركز ننكري كومو ضيعين غير كيسنا مو حمينين هذا نحن كومو أورانين حوريحو كومو ديدين لكن وحانت كفلين ayuu kuula yimi waan dareemi karaa situationka aad ku jirto inuu culus yahay laakiin runtii waxaan oran karaa faamiliya intaa ka nolo intaa ka adag ku nool ayaa nool oo ma garanaysaa nolosha aynkaas ku nool oo aan waxba ku haysan even hadday tahay kelideed marka waxaan oran lahaa sabir ka badi inta wanaagsan ee uu kuu sameynayo eeg waayo imaka waad guursan kartaa nin kale haddaad ka tagto laakiin ogow caruurta aabahood oo cusub lama helaayo caruurtu aabo kaliya leeya waa ninka isagaa aabo kale lama helaayo marka waxa weeyaan adigu nin waad heli kartaa laakiin haddana ubadkii aabo heli karin si aanu culays kugu haynin aan ahayn arrinkaas waxaan oran lahaa sabir haddii laga fursan waayo ood caafimaadkaaga iyo naftaada u baqato oo tiraahdo waan waalanayaa ama waan xanuunsanayaa ilaan adigaasa kayaa ogey marka waxay noqonaysaa anada case waayo anigu ma oran karo qof bilow aadmiya naftiisa ama ha waasho ama ha dhinto yacni si ma garanaysaa uu ugu jiro marxalada dhibaysa marka taa anigu runtii dhakhtar ma yihiyo ma qiyaasi karo ma oran karo hadda calashaan marxaladii aan la dul qaadan karin baad gaadhay ma oran karo laakiin adaa ku jira marka qofna lama oranin ha u dulqaato wixii naftiisa waxyeelaynaya oo dee naftaba inaga mas-uul buu ilaahay nooga dhigay wixii waxyeelaynan ka ilaalina weeye laakiin haddii aanay halka taagnayn waxaan ku oran lahaa sabir dulqaado nolosha isku dhammaansho male waa sagaale ma tobnowdo waana kuu soo duceynayaa wixii kale ee su-aale eed iila timaadona walaal gacmo furan baan ku leeyahay waana kula dareemaya dareenka waan ka xumahay aad baan kuu salaamay walaal waxaad moodaa inaan sheekadiidii ku dheereeyey waxaan isku dayayaa insha allah inaan telefoonada idii furo waxaan arkaya dad badan oo waxii soo qoraya waan idinka raali gelinaya way igu adag tahay inaan qoraal kasta intan akhriyo aan mataqaana idiin soo jawaabo si kaliya laaba waan idinka raali gelinayaa war idin wada salaamaya dhammaantiin waan wada jeclahay ilaahay haida jeclaado inta brogramka la socotiyo inta daawataba imaka insha allah telefoonadii baan insha allah furaynaa telefoonka kule meeshaan kusoo qoray waxaan waliba idinka martina caawa ina gabadha walaashayna tala soo siisa waxaan hayay sheeko kale iyaduna wiil cabanaya laakiin waxaan sidi sheekada waa lagu caajisayaa insha allah marka dambe ayaan idinku dhigi doonaa marka taladiina iyo gabadha iyada ama reerka iyaga ayaan insha allah idinka martinahay telefoonkaygu halkaas ugu qoraya shaashada aad iyo aad baan dhammaantan idin salaamaya haddii aad lambarka aad u baahataan oon kor idin ka sheego ee dadka dibadda joogo kale waa eber eber 4-7-4-5-2-7-8 ee waydinka marka insha allah haddii telefoonka a meesha aanu ku qorayno ama idu arkayna waa noo soo qori kartaan runtii waniga mar markii dhowata yidhi berigore waan jeclaan jiray berigore waan jeclaan jiray inaan jacaylka waan jeclaa laakiin arrintani waxay nagu noqotay waayo aragnimo cusub runtii
marka يعني telefoonka ku soo celi telefoonka meesha ayaa ku soo qoray walaalo dhinacayga gal adigoo raaliya marka waxa weeye dadkii xitaa isjeclaadees helaan carqalad kale imanayso waa aragtaan maxaa la yidhaahdayey laba ha waa kaa lambarku waa sax miyuu kuu soo bixi waaye telefoonkan eega wax rumayna ha sorry haddaan sii daayo wuxudhna hadda waa soo wici kartaan raalli ahaada dad baa soo wactama sorry sorry raalli ahaada telefoonka codkaa ka xidhnaa hadda ayaan furay marka waa idinka raalli gelinayaa hadda soo waca idinku raalliya hala asalaamu calaykum soo dhow walaal walaalo halkan naga soo wacaysiy magacaaga adigoo mahadsan kambala maasha allah soo dhowow kambala maxay baday baa la oran jiray heesbaba loo qaaday halka iyada la jee waxaan maya naafada ku badanay soo da haye marka walaal kusoo sheekeynaysa waan dhegeysanay marka ani gabadha anu ninka tala hadda aan ku beerin karo maha laakiin gabadhaan bal tala siin lahaa sax marka gabadha waxaan ku oran lahaa arrinta horta arrin xun waa ayadi khasab ninku laba galmooda jeclaan karo mid baa hoosta dulman laakiin sidaas darteed maadaama caruur dhashay caruurna haysato dhibaato kastoo haysata caruurteeda in ugu dulqaadato iska sabirto aad iyo aad wax kasta ha problem kastana ay dareemeysa caruurteeda darteed isaga dulqaadato hadii uusan ninku dee xuquuqdeedii iyo waxyaalaha ku tumanay oo dee biila caruurtiisa ogyahay oo uusan xumaan kale ku hayn oo ama wax kale ku hayn inay ilmaheeda iska fursato oo dulqaadato sax aad iyo aad maxamed oo mahadsan tahay tala aad u fiican weeye inagu dad islaama baynu nahay mar walba wanaagga iyo mataqana reer ka dhisan bayda inoogu jirta waan kaaga mahad celinaya walaalo haye asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhoweynayaa waa maxay jacay yaa salaam magacay dile soo dhawow waan dhowahay walaalo aad baan u dhowahay aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaad soo dhoweysay maasha allah iyo inta maxay ahaydey imaqlaysa iyo inta waxay imaqay garansaba aad baan u salaamayaa maasha allah kolley waxaan u malaynayaa barnaamij bay ku jirtay walow uu bari dhaafay oo aanan wada dhegeysan ama se wada daawanayn oo la wada socon oo khadku iga yara kala go-ay sax walaalo kolley qayb baan haddana ka soo gaaray waan gartay kolay gabadhii iyo ninkii aanu arrinkeeda ku jirno aanu runtii u jeclaysanaya inaad tala soo siisaan ha may xoogii ha waana daawan soo gaadhay intii u dambeysay marka waxa weeyaan walow mawduuca hore ee inantu ka cabanaysay uu way dhaafay haddana waxa weeyaan waanadii dambe un baan soo gaadho kolay waxaan jecelahay waanada inaan in yar ku daro sax waan oo aan talada aan ku darsado qofka horta waxaan jecelahay wixii mawduucii inaad halkaas aan yara helo bolbointiga inantu ka cabanayso marka hore walaalo marka waan bacdamoo dad badan telefoonka ku jiraa waxaan jeclaan lahaa haddii aad awoodi karta inta dhegeysata inaad kusoo celiso adoo raalliya walaalo waayo sheeko dheer weeyaan inkastoo dee kolley marka dambe kusoo biyo shubanayso haddii af soomaaliga loo eego maseyr laakiin sheekada waa soo magaransa waxaa qurux badnaa inaad sheekada dhegeysato halkaas aanu kaga darsan doonaa insha allah iyadoo caynkaasaba waxa weeyaan waxna maskaxdayda ku cabiri doonaa macnihii meesha ka socoto marka waa run sida aad u sheegtay walaalo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waa run iyadu way heli kartaa nin oo gabadhu meel kasta ay joogto nin way heli kartaa laakiin caruurtan ay dhashay ee ay hooyada u tahay waxay u tabcanaysay horta adduunkan waxaa loo ordayaa ee loo waxa weeyaan loo yaacayaa ee wax loo baranayaa ee wax maxay ahayday loo tabcanayaa ee wax loo maxay ahayday dhinac kasta ee wax loogu qabsanayaa ee loo shaqaysanaya horta waxa weeyaan inuu qof ilaahay camal saalixana u qabsado oo waxa weeyaan aakhiro u meel wanaagsan maro ubad wanaagsan oo saalixiya oo markuu tago ee adduunyada ka tago
aad iyo aad. maadaamay taa tahay waxa weeyaan oo adduunkan waxa inta loo ordayaaba ay ubad kaa tahay, waxa weeyaan ma helayaan maanta hadday gabadhii nin kale guursato ubadkii aabe labaad ma helayaan. waxa weeyaan aabe cusubna u soo dhalan maayo sida aad usoo sheegtay, aad iyo aad baan horta kugu taageersanahay. waxaanan leeyahay inantaasoo aan odhan lahaa haddii ay dhegeysanayso ama ay dhegeysan doonto, waxaan odhan lahaa walaal wax kasta oo adduunkan ma sinna, waxa weeyaan khalad wuu imanayaa. wax adiga ama kaaga yimaadaan khalada wuxu waa weeyaan reer sida uu ku dhismaa way adag tahay, laakiin sida uu ku dumaa way fudud tahay. walaal laakiin su-aal ma ku weydiin karaa door haleya? haa walaal. haddii qofka sabirku horta ilaahay wuu baneeyay, laakiin sabirku xad buu leeyahay. haddii gabadhaasi ama qof kaleba ada ay ku dhacdo oo caafimaadkeeda khatarka ugu jiro calashaa nolosha ilan wa qof walba awood buu leeyahay, hadday matalan caafimaadkeeda khatar ugu jiro maxaan oran lahay? walaal waxaan oran lahaa horta dad islaama bay nahay marka hore. sax. ilaahay wuxuu inoo sheegay meel aynu noqono haddii aynu shakino. waxa weeyaan haddii waxa soo galayna uu yahay masayd, waxa weeyaan marka aad aragto inaad wixii aad kaysa horta waxaa shaydaan baa waxa weeyaan kusii riixaya oo waxa weeyaan talooyin kale kusii tusaya oo maskaxdaada problem ku furaya oo wuxuu doonayaa isagu meeluu ka faa'iidaysto buu rabaa. waan gartay. oo reerkan islaamka ahee dhisane halkan taagan buu doonayaa inuu dumiyo oo la iska kala socdo. waan gartay. marka waxaan odhan lahaa walaal marka aad aragto inay naftaadii aad istiraahdo naftaadii waxba soo gaadhaya, waxaad samaysaa xagga ilaahay u noqo, ilaahay bari, u samir, ducayso, qur-aanka akhriso. waxay ahayday xagga iyo diinta mar walba u baydho iimaanku qofku hadduu iimaan leeyahay wax kasta oo uu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan isaga u naxariisanaya oo waxa weeyaan iimaan qofku hadduu leeyahay waxaanu u samrinaba adduunka ma jiro. oo waxa weeyaan dee calayhi salaam nebi ayuub waad garanaysaan oo waynu haynaa oo diinteenna inoo sheegtay inta uu halka uu ka gaadhay samirku. walaalo runtii dadka oo telefoonka ku badan inkastoo magacaagu yahay magac faniya waxaan jeclaan lahaa magaca saxdaada sheegto, laakiin si kastaba ha noqotee runtii nebi ayuub waa xaweeya nebigii ugu sabirka badnaa, kuma soo qaadan karno marka inagu soomaalida nahay, markay nahay dadka imika jooga nahay, markay tahay hooyo yurub ku nool, laakiin haddana wax kaloo oran karnaa ma jirtee. waxaan isku raacsan inaan gabadhaan dhaahno inta ay samir kartay inay samirto. telefoonada igu badan walaal, waan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti nala soo qaadatay. aad iyo aad baad umahadsantahay. yaro kale waan jeclaa inaan ku darsado oo maadaama horta caawa waxaba de bointibasad ka hadlaysa igu soo aftirtay, laakiin horta qodobkan aad meesha kusoo qortay, barnaamijkan aad meesha ku furtay uu xambaarsan yahay headlinkiisa markaan akriyey naafada cashaqe adduunka baa ku qoran. ha naafada cashaqe adduunka marka waxa weeyaan cashaquna waxa weeyaan waa wax maxay ahayday ay halkaasna waxaan doonaya inaan xoogay ka yara saartaa walaalo adoo kusoo noqonaya intaa samee waayo telefoonadii kale ayn waqti siinaynaa kelmadana anigu malihi abwaan baa leh. aad baad umahadsan tahay. halo, asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. mali maqlaa? aad baa lagu maqlaa, waana kusoo dhaweynaya magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. haa walaal maasha allah waxaan naga soo wacayaa dalka Denmark. sax. run ahaantii waxay u baahantay guurku sabar. haye ilaahi subxaanahu watacaalana waa ogtihiin ilaahay wuxuu yiri gabartii ogol in lala arooso, ilaahay wuxuu yiri guri ayaan janno ugu dhisayaa. marka qolka ilaahay waa wax weyn. sax. sidaas ogeed waa in aan mar walba ka shaqayna tamaha. marka gabadha adigu maxaad leedahay adigoo soo koobaya telefoonada inagu badan walaalo? walaalata waxaan dee dadkan waa dheer yahay waa u elagtay inaan laba daqiiqo natiisid wey insha allah qaybaa kusiiyo. haye waxaan ka hadlayn fikradu wey qofka aniga waa cabaar baan sugaayo. aniga maaha qofka khatar ku jira, laakiin telefoonada ugu badan waxaan rabaa marka qof walba inuu minutkiisa ka gaarsiiyo walaado raaliya insha allah laba daqiiqo qofku ku filanta waan kusoo koobaya. haye walaadigo raaliya soo koob. marka insha allah waxaan leenahay ilaahay subxaanah watacaala guurku wuxuu nagu yiri wajcalnaa baynakum mawaddatan waraxma, guurku naxariis iyo deganaansho ayuu baahan yahay. sidaas ogeed ilaahay uu baneey asagana waxaa la rabaa inuu maskax ka deydo. raggii hore markay guursadaan dumarku waxay samayn jireen, waxay u keeni jireen dumarka hadid, hadidana way ku iloobaysaa. marka insha allah cismaan telefoonkaygu waa sax raalli ahaa qofan telefoonka u saxay. haye marka sidaas ogeed dadka aan ka talino wanaagga qof walbu hadalku ku hadlaayo ha noqdo si gurigaas ku dhismi lahaa. aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kugu raacsanahay. gurigaas siyaan la dumin insha
aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay. Thank you. Hello, assalaamu calaykum. Hello. Hello, assalaamu calaykum. Halkan igala soo aadigo raaliya. Hello. واحد. Hello, assalaamu calaykum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمة ما جا عاجي هل كان نجس أو عيسو؟ هلا السلام عليكم. وعليكم السلام. ما جا عاجي ماشى نجس أو عيسو ولا لا؟ ما إذا لأنها حكى سو عنوري. ما إذا آدي يا دون كوسو دويني ولا شيء. وحرب على أول حاطينا محي تضري كذا واجيو. ندوه تنكو هذا نمنك يعني إلى أبن وارون أفرت محي تضنعود. آدي آد. سو حاول عشان إنه أفرت أم سوليد قال كرمين تيشي بالتبر ويش إنه أفرن كل شيء أو رحمة عن وصح أنت معنا ومسوليد وحلاش كويس آدي آد ليش علته آدي آد مركا مسوليد هذو قال كرا نعاني إني ديدان ما هندت كون اسكمد ما هنو مسير كحتى محيط وذي ملقا وذا ضد نوادد مسير بدن ضد نوادد إيش إلي كرا مسكين إيش إلي كرا كوش إلي كرا إلهي كعب صوتان هذون من كود أودان إنه أفر ناقود وقوشد عقوف وصحانا ونفسنا لهذا كل شيء لتا وان قرتا نمانك يورب جوغان يمركا رونتس كوشاق نو صومالي ذو حقوبة داد مسؤولية دا كعرارو إلهي كعب صوتان مسؤولية دا حقادانو قبلها لقادانو marka waxaad oran kartaa ninka Soomaaliga ee masuuliyadiisa ba ka cararay haddana inuu naag labaad guursado runtii waxay noqonaysaa arrin aad u culus Soomaa ha oo haddana maxay tahay masuuliyadinta oo ka cararay oo haddana sii qariyo qiyaano ku dareen marka aad iyo aad marka soo kala ani ila haboon furriinka ila habanay ma aha shay xaqiiqda aad iyo aad aad baan kaaga mahadcelinayaa maayida hadalada qaaliga ee la qaysatay walaal sidoo kale walaashi macaan aad baad u mahadsan tahay salaam aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh هلا ان رنتي هلا السلام عليكم هلا قفك خد كايا كجو جو ايا وان كحوم هاي ان اجر عليه هذا هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد عيال كنا قصة وعي صور على ما قاعد يقول لو زكي واحد كسوة يود كسويدا زكي أدم كوسو دوينة يا محاد ربتنا نلاقي في سبتمبر ما مش كنا انتحرها أنا أدم كوسو لما يا رحمة يا رتا أرجو كل ما قاعد بان مشك أجيب هيو درينك تعال كوها ما سنتها أو لكن موضوع هو كدوينة هيو واحد قاعد بيارين كلي ها صح نقول أرتا وان دقي سنة يو أنا لسه ما مش كا ومحاك هذا أي كبر ده لقاه زي الحقيقة ده أرتا واحد عو أدم كي يكاد عضاي وهاول شرته لكن سكبر ده أنا وهل مدو ما كلها ترين لها تلاها نصين لها وترزنا وهاي تاي ما دام هو ده واحد بنية هاي تاي لو ببنية دم رخم هاد هذا مكرين أفر إنه يصدق كذا كذا وين مكره صح أنا لها كل يوحي واحد عاي وان وش يقول لك عمر إنه والقوس وبنديجي مكا على أي حال صبر بالله لا يزكيو والله أرين ده والله أنا تعرفت هذا إلى شو intii maxaa ku raaday idii uu sagina oo uliba ku joogay adamka qurbahaana inuu joogno hawliisa wada ku tahay oo demel wax marayaan wada taqaanaaye sax sax haduu bani wanaagsan noqday oo joogo arurtina kula wada hawluhu dib garaysa ka marayso waa bani maxay haysa walaal lahayo bal intii la ka garsiyo aad iyo aad baad u mahadsantay khad koyn ugu dheer aad baa kaga raali gelinayaa walaal mahadsantay dakiyo halo assalaam alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad baan ku soo dhaweeyay walaal magacaaga halka joogto عبد الخضر عبد الكوسو دوينة يا برنامج كمل لسعته برنامج كمل لسعته لكن حد وان قبل حين قد بقى إيه وآتي عبد الخضر رالي جلنا يا خد خور دير ويجوا رك تاين أنا قبدي بخاف وصو بلا برنامج كدي بصور دقيس سو أدي قر عليها وين دقيس تي لكن سو حرمان يا أنت مركا زيدني لا كورس لا ولا جهد ما يقول الله واحد شعلة سنة شيكة دبو أكتو ما أها شيكة يعني دو مريان دي دين يعني قصة قف كده عليه ولا كشيكين يعني مركا واحد كعود سنة القصة دبو سو أكتو ولا الله آه بدو ما عطنت هاي هاي ولا الله هلا السلام عليكم السلام عليكم خد كاسي أوجا أي واحد مو دو حوجي أنا بقول شيكة
مرغي جلسي داد استعالة شعيلك متقانا واحد حمران داد متقانا كلف وجاري لكن رجع واحد متحوجي إنه هيدو كير شرو مانته. هلا السلام عليكم. هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وانك السلام يا مركه هري. يا أبن حاجة قاعدة وانا كسور دويني يا مجا عاجي هل كان نقص هذا ليسو؟ وحن قص وعي مجال هذا بيمعام. وان قرت أبن كسور دويني يا مجا عاجي نم. مجا عاجي نم إبراهيم الله. صح تليفون كبر. مرلا بقى. برنامج شان. إبراهيم أبن كسور دويني. كل شيء عالق أتى لقول هذا شيء عالق بان كأنك هلا ما قرنا يسا هذه أدم كوسو دويني أنا فضى عاش قد كم يتها ها أنا فضى عاش قد كم يتها لكن تني هل بيع يستقين واحد هذه أدو الدعوة لا إن في المدى هي دقام قرنا سمي الدنيا رول بدي أولي وان قرنا دعوة تو أنت شعال بيع يقول عينك على هيا أنا هاي ونسوق هري لكن إذا شعال كذا إن الله إجوا يقر المايو بعد مدوين ضرورا شعال ما كتر سما وشعال هو ولا ضرورا marka adigu waxa isla leeyahay jacayl kaag mid qof ku kooban ma yamaa dhowr qof ku kooban yahay haddii horti uu jacayl u hayo isugu hayay ilaan garanay laakiin jacayl baa hayaa waxaasaydu qofka loo gata ibraahim waxaan maleenayaa noocaasi waxaan u yeelayna qoliyihii aanu ka arki jirnay aaladaha facebook ee intee ka degan hargeysa meelaha ay ma taqaan labada iyo saddexda mar wada meheriyaan mala waxaan maleenayaa saarkaas uu kaaga soo degray inagu afar habeen wada meheriyaan ماي كاما مسكالا كل تايم مسيرة صوتي سالفة كاملة filimanta hindida aad joojiso daawashadooda waayo waxa laga yaabaa iyaga laftarkooda inay ma taqaana kugu daarteen ka hadho gabadha jiclaatay ama gabdhaha jiclaatay hindi yihiin hindidina aanay joogin ee bal waxa dib u daawataa filimanta Soomaalida iyo ma taqaana si aad ma taqaana xaggan ugu soo dhawaato aadna wad u mahadsantay walaal yaa hay ma hala daawada Soomaali waxa la daawada Soomaali waxa la daawada jira Soomaalida waxa la daawada ma waxaan daawana waan dirmada ma ما هذاك فرسان ويدا ويا ده وح وح العاشق سنتي هبلا هندية مركه هندية انتقينا دب ملها عاد بنكسر دوين إبراهيم ولا مات سنتي نضل صوحة ده برد ده هاي ولا لا هلا السلام عليكم عليكم السلام وسلام يا معه انت مركه وري هذه عاد بنك هذا قاعدة يا نورة إن ده أوران ما شاء الله سود ولا وما سنتي معه انت عاد بنكسر سلام يا إبراهيم آمين. ها كربي سيد كبا اسم ديرا ما يراه ذا. ها. وان قرت. هوين بدنا سومالي نادي فسوا هسه قرده هتشوفه. أدي. سومالي ما هو هسه. قصص سومالي نبي حد مدير إنه رشة في هالسنين وحدنا كفي هالسنين في سبورتين وشيدنا كلها هي قرته. صح. لكن حلو تجيني هوي ذا سومالي ذا ما ينتهى سومالي ذا لها قلبه قبوتشيو وحيت عشية لها وكمين نكتي جدا وصخرة. هذه أعد ضمة صنطها. ها. ما عاد عرفت هذا كهاي صو ديس كدول قادة هدول قادة كرت هذي اللي بوينه كهاي استنى إن شاء الله حرتيني عند فهم الكيري عند كدو هاي محيرة دي عون دورة. هذه أعد بعد ما هاد صنطه ولا على نورة هذا الأعد وأنا أحسن بعد تري ودعاء سيء ووحي وقوم يمسنا وكجمع هذا علني ولا على إن حرير كدل صحرنا. هيا قالي هيا شرفي. السلام عليكم. aan waxaan u maleeynaa waxaan noqday anigu coach laba kooxood ba ciyaareysa oo la ila rag iyo dumar arinkii wala kala saftay subhanallah aad ba ku soo dhaweeyay magacaaga meesha naga soo wacayso hello khadkaasi wuxuu yahay wan kara la galinaya aan waxaad mooday in la kala saftay oo ragina ay wiilkii la saftay قبل إلا صفتين هلا السلام عليكم تلفون كسر قط بيسين يا ويا وقت جوا قبل عاد بنكون سوا دبين يا مجا عاجي مش عندك صوا عايزه ها والله مجا إبراهيم سوا ده وهل كان عندك صوا عايزه
ما شاء الله دم قصور دوين إبراهيم برنامج كمال سعدتي محاد الفكرة ده إن قصو كورين لهاي محاد وانا إن قصو كورين لهاي تسور دوو والله يرتع وانا سعودي وانا جسني كبدا سبحان الله ها برواقة قصو سعيد برواقة لا إله إلا بحث مقرد أمرا في القادة مكينة صح هاي مرك قبل ده على برواقة يا استاذ برواقة هذا كل راح يسو ها ده عصر تيبا حديث كلا يد اللي لقيته ده اللي قلت ها جرس ها ده ولا هرك اللي ولا حسر ده واحد وحوي نفس واحد مقتنع إن الله قسم رنا اللي دون يوم ما فوا حوي إيمان ولكن لكن إبراهيم هو إلى غفك بالوان دجا مش وكان وري وادرينك يو قلبك يو متقانا دوني تان كه هدي وقفك يدو أي دريم يسو حنون مين وما كان نقد بدك شغنا ورا كرنا برواقة كل شيء تبر واقعة كل حشر إلا واحد كهل ليه قبته حتى دال الدنيا ولا فر العمل تما يو إنه الدنيا إسق هذا إسق الدرين كينا مع إسق الدرين كي سمع عبرنه سقوا يحط الدنيا والسمية لكن يدا لفتر كيدو إنه الدرين كينا يرع الدرين كيدا عبرنه مين أنا هين سدى الدرين ميسو إلا واحد لما فلان أبغى كده عي وحنا فلان أبغى كده عي marka waxa leedahay ninkaas iyada ugu iyada sababta u leh wallahi runtii waan ka xumahay ina ma daqana difaac gasheen laakiin anigu kullay waxaan ahay dhaxdhaxa waan u dhaxeeya aad baan ku salaamayaa aad baan ku soo dhaweynayaa أدي يا أدي بعض ما هتسنت إبراهيم وكل وصورة قال أو أدق واحد تاجنت دفاع فاملي جه بربرينين وانك جم هذا عندنا تلفون كان مصادر تيو متقان ريج ريج جا أدي بعض ما هتسنت وقت يو جباب سيا هسي وجود بيسي شعائر ككاس كان سيري أيام متقان يدخل دافيا مركا سداس يو ليس أرق دبوحي سلا سدان هرم يدخل شيء جاي شمعها البرنامج كيو بدلينا وحنا كده جدنا بشي مر ويقعد كاتينا ويكبر صوتنا جايبك سكاسي مصعوني سامي سريخك بعبانسي ما بسيني سالي مسيح بدانسي سيداما حالي Sidi Khore, Iyaha, Sidi Khore, Iyaha, Sidi Khore, Iyaha,